فرحات قاس مقال كان وحاو إفاه ويهي أمو أبا وفريا مقالة برن قلتحنا أنصو صعبه هل كان وإستوديا إسمع على سنوغرام بل هل مر أن دواف قرنه إستوديا يسيدو بيأسيها إلا سن دواف oo ila falqeyn doono mid kamid ah saaxiibadeeda oo halkan ku soo bandhigi doono iyo sidoo kale barnaamij kale oo aad u farabadan isuuliyaan hadda wuxuu gun u noqon doonaa waxyaabo farabadan oo maskaxda ka guuxayo oo aan rabin halkan inaan ka sheego ilaa aan ka bilaabayo runtii isuuliya hadda waa iska bilaabo marka aad fiirisaan laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah in marka si dambeysa aan waxyaabo cusub ku soo gudbi doono isuuliyaan waxaan halkan uga mahadcelinayaa saaxiibadii igu sii dhiirigeliyey adinka aad ka mid tihiin oo igu dhiirigeliyey inaan sameeyo goob gaar ah ee aan ku soo gudbiyo muqaalada tiknoolojiyada caalamiga ah marka hore waxay ahayd studio ku meel gaar ah hadda laakiin studio waa studio isan oo dhammaystiran oo aan ugu talagalay keliya inaan aniga iyo adinkuba aan wax kala faa'iidaysano waxyaalaha cajiibka leh aan rajaynayo insha Allah in studio ka duwanaan doono ku yaro wax kamid ah barnaamij cusub oo tiknoolojiyadda ilaa hadda aan lahayn qof Soomaali ah oo bilaabo waa soo kulmi doonaa waana bilaabi doonaa haddii Ilaahay raado laakiin waxaan ka codsanayaa adiga muqaalkan daawanaya maadaama nidaam cusub iyo studio cusub aan soo kulminay inaad adigana nagu soo kulmiso saaxiibo cusub adigoo sheegaranaya muqaaladan soo kulminay sidoo kalena ilaa garanaya nagu dhiirigelinaya waxaan rajaynayaa ugu dambeyn hadalka oo kooban farxadda ayaa iga tambadisay studio weli ma dhamaystirna laga yaabay hadda markaad aragtay muuqaalka goos-goos ah inaad isdhahdo waxaan studio miyaa laakiin ani ahaan bilow ayuu ii yahay waxyaalo cusub ayaan ku soo kubin doonaa hadduu la yidhaahdo naqshado cusub ayaan soo kubin doonaa waxaan rajaynayaa studio inuu intaan ka ballaarnaado oo aan sameeyo studio labaad oo ah studio live stream ah iyo studio saddexaad oo aan isna barnaamij gaar ah ku soo kubin doono waxyaalahaasoo dhan way soo socdaan insha Allah waan soo gudbi doonaa halkan waa studio koowaad ee Ismaaciil program kii labaad ayaan goor u bilaabi doonaa kii saddexaad waan furi doonaa barnaamijyo cusub ayaan soo wadnaa mid walbana dhammaystir ayuu yeelan doonaa oo wax hal mar la dhammaystiri karo ma jirto waad kuwaas daawasho muuqaalkan hadalka iyaan kugu daalan team Ismaaciil program waxaan leeyahay hambalyo meel walba aad joogtaan hambalyo